مدونيس انا هشو مو فلوريس انستغرام كاسو مركز ادونيس انا مركزي فلوريس بدن اهشو يوسيو كلا حواي معلومات بدن مركز لحريس فلوريس بدن اكو لك انستغرام كا واحد لو دايق دونا فيديو انا وادي دونا دان غود غين كور ادي الجنال كان كوسبت هاي عند السبسكرايب ده سوق الفيديو لايك صار اصحابته لو دايق وأنا أقول لك أن أمر فلوريس بدن أهلو سو كان ما أخانا خاب كان مركز فلوريس وهلي كرو ويران ما أنتي حتى عن فلوريس توان شاي توان لواتن صدون أما فرتن أهلي ديلي سو مركز وأخرى فلوريس كيغا انستغرام كا هدي أكود شيء فيديو أنا وادي دونا سي مركز أكو هلي هاد مو فلوريس waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo 3 tip oo markaas aad ugu faa'iideysan karto inoo markaas Instagram kaagu aad u kobco ku waayay ayn markaas profile ka u yahay profile markaas diyaarsan minada hawaye waa in markaas sawir aad u qurux badan oo sawirada kamid ah aasaarato sidoo kale hawaye wax markaas aad baashan kugu aane aa qaybta bios ka aad ku qorto wax markaas adigu Instagram ka soo dhigaysi asoo kan hawaye aanij ku tah minada hawaye hadii aad Instagram ka dhigaynayso sawirada gaarka ah ama soo kale wax markaas aad xiiseynayso ambition kuwa ina markaas asxaabta labadaagis tusaale kale aad tahay gym soo kale hawaye fitness ku wax ku saabsan oo kale in markaas aad post ka dhigto adigoo markaas fitness sameynaya ama soo kale xiriir la fitness hada style aad tahay soo kale style ka aanij ku tahay aad ku fiican tahay ina hawaye style oo markaas related la ah waa inuu jiro minada hawaa qof walba ku soo follow greenayo waa inuu ogyahay waxa uu kugu soo follow greenayo meesha waa inuu ku jiraan marka dii comedian aad tahay soo kale aan markaas profile kaagu qaybta bios ka ku muujisaa ina markaas aad tahay qof markaas madadaala ah marka qaybtaas profile ka ah zero bios ka ka tagin wax markaas niche kugu ah ku qor sidoo kale hawaaye qodobka labaad haddii aad rabto inaad flowers badan aad hesho waa in markaasi content ama macluumaad ay ku jiraan qaybta Instagram-kaaga ah mana boostiga Instagram-kaaga waa inay ku jiraan tusaale kale minimum ugu yaraan waa in 7 sawir ama 3 sawir ay ku jiraan si marka qofka aad ku soo follow gareeyo uu arko in content meesha ay ku jiraan waxa kale aad wanaagsan in markaasi continent-igaaga birthday maalintiiba 2 sawir ama hal sawir aad dhigto si qofka uu ogaado in uu yahay Instagram oo really ah oo sax ah sidoo kalena wax uu qofku markaasi ka faa'iidi karo ama uu ku arki karo oo soo jiidan karo kale waa inay markaasi Instagram-kaagu qaabkaas uu yahay aad ugu talgashay adigoo markaasi kaashanaya wax markaasi baashan aad ku tahay oo qodobka wadan ka soo hadla ah oo niche adi markaas ugu gaarka ah oo aad soo dhigayso kale oo xiriir la ah qaabku saddexaad oo Instagram ka ku ful oo mo followers aad ku arki karto waa inaad isticmaasho hashtag marka ka saacida marka in followers badan aad ku hesho hashtagyadan markana waxaa jira limit ugu talgashay logarithm oo 20 hadal aad ku la laatan ka lagala Instagram ka hawaay algorithm-diisu waxba iska bedelay sidoo hore ma ahan hashtag-yada isticmaalaysa hawaay waxaa jira number xadidan oo aan la dhaafi karin hadii aad dhaaftana hawaay Instagram kaaga uu noqonayo Instagram markaas adiga spam uu noqonayo waxa uu yeeshay inta aan isticmaasho hashtag waxaan ugu badan inaan isticmaasho 30 wax ka badan hawaay Instagram wuxuu ku aqoonsanaa inaan markaas qof hackeraysa aad tahay oo ku kalifay markan hadda ugu dambeyn oo account-ka uu ka xirmo hashtag-yada markaas isticmaalaysa xal isticmaala hashtag-yada markaas 0 to 50 2k oo kale 50k ilaa iyo 20,000k ilaa haddana sidoo kale million iyo la mid ah hashtag-yada markaas ah intaas wana aad isticmaali kartaa saddexdaas qaybood hashtag-yada markaas ka kooban waa inaad isku keentaa badanaa hashtag-yada la isticmaalaa kamid kale Soomaali oo kale hadii aad wadanka Soomaali aad joogto aad waxa boost greenis aad rabto in Soomaali badan ay ku soo raacaan
waxaa isticmaalaysaa hashtagyada badanaa ay soomaalidu isticmaasho, soomaalidu maalin walba ay daawadaan, ay booqdaan. Qaar ka mid ah sida hadhow aday followers ay kugu soo noqdaan. Hashtagyada waxaa ka mid ah la isticmaalo Soomaali oo kale, hashtag leedahay Soomaali qori, waxaa waaye dad badanaa ku jiro ilaa iyo 0 to 50K, Muqdisho kala ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hashtagyada isticmaali kartay Somali fashion ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah alxamdulillah ka mid ah. Adiga haddii markaas aad doonayso 20 ilaa 30 ama 15 hashtagyo oo haddii aad isticmaasho oo flowriskaagu birthday iyo waxay ku kordhayaan oo garanti ah, ila soo xiriir Instagramkayga, ila soo xiriir, insha allah anaa kula wadaagi doono eegoo diyaarsan oo isla markii copy paste ah, aadna ku dareemayso inuu Instagramkaagu uu si ugu dhaqsiyaha badan aa flowris aa kuhoreyso. Ani sidoo kale flowriskayga aad u yaraa, markaa using hashtag aa isticmaale waa arki kartaan Instagramkayga waxa waaye daily birthday ba waxa waaye flowris ayaa kusoo kordhayo oo fara badan oo kusoo kordhayo. 0 aa kusoo bilaabay maantana waxa waaye 1700 waaye. Marka waxa waaye qaabka ugu fudud markaas aan la wadaagi karo dadka doonaya inay Instagramkooda oo koro oo kobco, sidoo kale doonaya inay markaasi flowers badan ay helaan. Saddexda step oo markaas aad isticmaali karto si aad markaas u hesho flowers fara badan. Guys, meel baa joogtaan. Bye bye.